السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونحسن دوض يا الملك استوى الدولة نغلى الشعوتان وهب النمو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جعان نحسن دوض يا الملك استوى الدولة نغلى الشعوتان وهب النمو جمعاء بشا قسنا هو صد ونسان هذا اللبض كوني أفري لا تنكا وضبط برامج كينا كوما غلى دونتان نوحا كمدا سفيركا ودنكا هيتوبيا او غادي مغاردا هرغيسا وحوالكا شكولا كولا مدحين موسى بيحي عبدي فرينا يو مركاسي كوودي ريزاري ابي احمد يا حكومة دلكاسي هيتوبيا ارين كان يا مركاسي وحال غودهان باي كوودا هاد لين مدحين بيحي ومانتكا غودوبي وراقها مركاسي اقونسيغا سفير نيمو سفيركا دلكا هيتوبيا او سودرين دلكا سوماليلاند غارهانا مغاردا عاصمدا اي هرغيسا يو مركاسي كولانكاسي او كدحاي هدا وحان ايغي دونا farinta oo safiirku ka waday markaasi Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa xilli xasaradda iyo xisadda ka taagan gobolka ay sii xoogaysanayso mar markaasi dambeysa waxaan eegi doonaa gudaha markaasi xilligan Abiy Ahmed waxa uu la wadaagayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo talaabadan lagu tilmaamay markaasi inay tahay talaabo kale oo gudahaan si horin kareysa ama si hulcin kareysa dabka ka shidan geeska Afrika magaalada Ceer Gaaban habeenkii labaad markaasi waxa ka hirgalay gudahaan ba bandowga ay Soomaaliland soo rogtay isla markaana waxaa mid loo baaray gaadiidka soo galay magaalada Ceer Gaabo waxaana gudahaan wixii ka dambeeyay 4 galabnimo isla istaajinaya dabaqyada kala duwan ee gaadiidka markaas soo galay magaalada Ceer Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag halkaas oo markaas la isku dayay in xisad laga abuuro balse Soomaaliland ayaa markaa xilligan u muuqata inay inda dheer u leedahay gudaha magaalada Ceer Gaabo amniga magaalada Ceer Gaabana waa uu sugan yahay xilligan xaaladuna way degan tahay dadkuna noloshooda markaas sida caadiga ah ay ku soo noqotay saacadihii ugu dambeeyay walow gobolka Soomaal markaas laga horinayo colaad horle iyo soo kale in halkaasii weerar lagu soo qaado haddana Soomaaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay oo ay u diyaar garowday wax walba oo ku aadan in amniga wax lagu yeelo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan degdeg ah la qaatay saraakiisha ciidanka oo ugu yeeray markaas xarunta madaxtooyada waxa kulankan looga hadlay xisadda ka taagan gobolka iyo sidoo kale khilaafka Itoobiya iyo markaasii Soomaaliya saraakiisha ciidanka Soomaaliya waxa laga hadlay markii ugu horeysay waqti dheer kadib gudahaan dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada waddanka Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya waxaan igi doonaa wixii dhaxmaray markaas saraakiisha ciidanka iyo waxa keenay xilligan in shir markaasii saraakiisha loogu qabtay magaalada Muqdisho in looga hadlo arrimaha dalka Itoobiya iyadoo la ogyahay qabyada iyo dhibaatada taala marka koonfurta Soomaaliya xilliga markaasii gudahaan argagixisada iyo markaasii kooxaha mayalka adag dhibaatada ay ku hayaan gudahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeeda aniga doona wixii dhaxmaray markaa saraakiishaasi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba saraakiisha ciidanka ee dalka Masar oo la sheegay in iyaguna habeenkii saddexaad markaasi toos ah ay ugu hoyanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya arrimo waaweyn ayaa halkaasi lagu karkarinayaa oo ay diyaarinayaan saraakiisha iyo sidoo kale gudahaanba dowladda Soomaaliya waxaana sidoo kale la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha arrimaha soconaya iyo sidoo kale xilligan dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ay ku aadan heshiiska ay la soo gashay markaasi dowladda dalka Masar qodobada iyo qodobada kale oo waxaan idin barnaamij ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay safiirka dalka Itoobiya ee soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaa ka gudoomin waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo markaasi safiirkan ayaa ka mid noqonaya markaa gudahaanba ama noqonayaa safiirka ugu horeeyay ee dowlad markaasi ay u soo dirto Soomaaliland waana safiir buuxa oo markaasi gudahaanba noqonaya safiirka ugu horeeyay ee buuxa ee loo soo diray Soomaaliland oo ay 30 sano ay jirto tan ayaa muujinaysa markaasi talaabo ay dowladda Itoobiya si rasmi ah uga aqoonsatay Soomaaliland Itoobiya waxay xilliga markaasi aqoonsan tahay Soomaaliland farriinta ugu weyn ee uu safiirku wadeen waxay ahayd ama haata markaasi aan helin waxay sheegayaan in gudahaan uu la wadaagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dowladda Itoobiya ay aqoonsan tahay inay Soomaaliland tahay waddan buuxa arrinkaasi oo markaasi mid ay Soomaaliland muddo dheer ka dhur sugeysay sidoo kale waxa Wabiix markaasi u sheegay madaxweyne Biixi in wada shaqaynta dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliland xilligan loo baahan yahay inay aad isugu dhawaadaan sidoo kale waxa farriinta kale uu la wadaagay markaasi madaxweyne Biixi lagu sheegay inay tahay in gudahaan balad dejiyo xilligan heshiiska isafgaradka ee dhexmaray Soomaaliland iyo markaasi Itoobiya madaxweyne Biixi ayaa markaasi si markaa gudahaan badiiran u soo dhaweeyay safiirka dalka Itoobiya ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa Soomaaliland iyo Itoobiya waxa dhexmaray markaasi xidhiidh aad u fiican xilligan waxaana ay u muuqdaan in gudahaan labadoodu ay sameysteen isbahaysi xoogan oo ilaa iyo haatan markaasi la kala furi laayahay iyo dowladda Soomaaliya markaasi adeegsanayso ama ay qaadayso talaabo kasta oo ay rabto labada dhinac inay ku kala irdhayso gudahaan hadaba waxa arrinka la sheegay inuu aad u xanaajinayo gudahaan markaasi dowladihii xilligan iyagoo ku hawlanaa inay fashiliyaan xiriirka dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya
waxana ka uu ka markaas wadanka Turkiga iyo dalka Djibouti oo la sheegay inuu aad markaas uga xun yahay xilligan talaabada ay dawladda markaas Itoobiya qaadayso ee ku aadan Soomaaliland oo aqoonsato wadan buuxa. Hadaba waxa la isweydiinaya markaas dadkuna ay aad ugu dirsugayaan xilliga kama dambaysta ee qarinka lagu duugi doono heshiiska ay labada dhinac markaas wada gaareen isla markaana gudahan buu noqon doonaa heshiis rasmi ah u dhaqan gala. Balse waxay wararku tilmaamayaan in xilligan wax badan oo looga baahan yahay aanay jirin marka la eego in dowladda Itoobiya ay u aqoonsatay Soomaaliland wadan buuxa. Qodobka ugu weyn ee Soomaaliland ay raadinaysana waxa uu yahay markaasi in wadan markaasi loo aqoonsado markaasi ka mid ah dowladaha guud ahaanba qaaradda Afrika. Hal wadan oo ku aqoonsada markaasi wax badan kuguma soo kordhinayo, balse waxay doonaysaa Soomaaliland inay guud ahaan xilligan uga faa'iidaysato inay dowladda Itoobiya u sii marto dowladaha Afrikaanka ee kale ee ku shireeya markaasi wadankooda sanad kasta. Sanadkan marka fursad weyn ayaa haysta Soomaaliland oo waxa halkaasi loo saadaalinayaa inuu qabsan doono Raila Amolo Odinga oo ah nin qadiyada Soomaaliland aad ay ugu dheertahay. Soomaaliland hadda waxa loo soo jeedinayaa inay wax yar samirto oo ay cagaha dhulka ku hayso haddii ay isku hesho markaasi Raila Amolo Odinga iyo dowladda Itoobiya aqoonsatay iyo Soomaaliland oo doorashada soo gasho kasoo baxday oo waxa la qabanayaa doorashada markaasi guud ahaanba Midowga Afrika guddoomiyenimada lagu tartamayo sanadka soo socda bisha February. Ayaa la qaban doonaa sidoo kale Soomaaliland waxay doorasho geli doontaa bisha November. Soomaaliland oo markaasi dowlad cusub yeelatay oo halkaasi markaa iskala jaanqaadi doonaan dowladda markaasi cusub ee Soomaaliland iyo madaxweyne Biixa dib u soo laabto iyo haddii cid kale imaataba iyo Itoobiya aqoonsatay iyo markaas waxyaabo fara badan ayay Soomaaliland isku heli doontaa sanadka soo socda ee 2025. Waxaa la filayaa inuu Soomaaliland uu noqon doono sanadkaasi sanad aad u fiican oo ay waxyaabo fara badan markaasi ama himilooyin badan oo Soomaaliland ay leedahay ay u hirgalaan. Balse waxaa kasoo keeya guud ahaanba caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin xiisadda xilligan kasoo aloosan markaasi ama ka taagan gobolka Sanaag iyo gobolka markaasi Solbari. Waxaana guud ahaanba xilliga marka dad fara badan ay isku dayayaan in Soomaaliland waqtigan ay ka faa'iidaystaan kala guurka lagu jiro oo ay guud ahaanba deegaano horle ay kala hadhaan haddii Soomaaliland ay doorashada kasoo baxdo oo ay lugaha isku soo duwatana cid la hor istaagi karaysa inay jirin ayaa markaasi maanka lagu hayaa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu kulan la yeeshay dhammaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo isugu yeedhay markaasi xarunta markaasi Nisa ee Habeer Khadiijo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah galabta isugu yeedhay saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliya. Kulankaas ayaa ka dhacay xarunta weyn ee Nisa ee Habeer Khadiijo, sida markaasi ay wararku nagu soo gaarayaan. Kulankaas oo ahaa mid xasaasi ah waxaa looga hadlay xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya iyo sida cadowga looga difaaci karo dalka haddii uu dagaal toosa markaasi uu ka dhex qaraxo labada dal. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay markaas saraakiisha iyadoo si weyn loo gorfeeyey inta uu gaarsiisan yahay markaasi dabaca Itoobiya, waxa Soomaaliya laga gudboon iyo weliba sida cudud milatari loogu difaaci karo dalka. Saraakiisha ciidamada milatariga iyo nabad sugidda iyo booliska ayaa kulankaasi galabta kusoo bandhigay warbixin ku saabsan sida ay ugu diyaar garoobeen khatar kasta oo markaasi qaranka kaga iman karta dalka markaasi dibaddiisa. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa saraakiisha weydiiyey waxyaabihii markaasi ka dhaqan galay go'aamo ay markaasi lagu gaadhay shir kan ka horreeyey oo Muqdisho ka dhacay sida markaasi aan ku helnay xogtan. Waxaa la xisaabiyey ciidamada heeganka iyo sidoo kale goobaha ay kala joogaan. Sidoo kale, waxaa laga hadlay khataraha ka iman kara markaasi ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa madaxweynaha warbixin laga siiyey dagaalka dalka looga xoreynaya markaasi khawaarijta iyo natiijada laga gaadhay fulinta amarka markaasi uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada xasilinta caasimada markaasi lagu jiheeyey daafaha Muqdisho si looga hortago khatarta markaasi khawaarijta. Saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in dowladka Muqdisho ay ka socdaan howlgallo joogta ah khataro badan markaasi laga hortagay iyo weliba in dad badan markaasi lagu soo qabtay howlgallada ka socda markaasi daafaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa markaasi waxa uu ku soo aaday xilli xalay ay dowladda Itoobiya soo saartay bayaan cabasho iyo markaasi cabsi iyo codsi isugu jiro oo ay gudaha markaasi kaga hadashay arrimo fara badan oo ay ka walaacsan tahay oo xilligan gudaha Soomaaliya markaasi ka socda. Dabcan, dowladda Itoobiya markaasi xilligan cabsi weyn ma qabto oo ay Soomaaliya xilligan ka qabto, balse waxa ay ka walaacsan tahay in Soomaaliya markaasi loo soo tuubaraaco oo wadamo waaweyn markaasi halka ay sida Masar oo kale oo iyadoo danaheeda wadata markaa halkaasi ay kasoo gasho. Akhirta, sharafta leh wada nagala socoto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.